mashaariicdan horumarineed waxaa xariga ka jaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta, guddoomiyaha gobolka Bari, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Puntland iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Save the Children. munaasabadda xariga looga jarayay labadan mashruuc waxaa ugu horeyn bahdan la soo dhaweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada isku shuban iyo guddoomiyaha deegaanka Dawacaley. ninku isagoo nafduuna qarka dhacaayo laba ka jaba ama wajigu dilacaa oo dhinta meel looga roolo ma leh, gaari uma joogo, cusbitaal ma leh. Waxaan codsanaynaa in naloo sameeyo cusbitaal. Waxaad moodaa arrin runtii macno weyn samaynaysa in laba ceel halkaa laga kala qodo. Waa ugu mahadcelinaya hay-adda. Waxay kaloo maanta aan daah furay dugsigii hoose dhexe ee tuulada Dawacaley oo hoos timaada degmada isku shuban oo iyaduna ay fanka lahayd Save Children oo aad uga shaqaysay. Ceel biyoodkan iyo iskuulkan hoose dhexe oo bulshada deegaanka Dawacaley ay baahi weyn u qabeen ayay hirgelintooda si weyn u soo dhaweeyeen bulshada deegaankan ku nool. waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka jira oo maanta shaqaynaya, sababta oo ah ceelka ninka kuugu jira hadduusan biyaha kaaga soo saarin biyo kama aad cabto, maalinba dalka ninkii xukuma waxa uu ka samaysto shacabka u sameeya ayaa waxay u tahay waxa uu lagu ammaano ama kaga tago dalka. La taliyaha biyaha ee bariga iyo koonfurta Afrika ee hay-adda Save the Children, Cabdirasaaq Cali Ibraahim, iyo agaasimaha guud ee hay-adda ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey mashaariicda ay ka hirgeliyeen deegaanka Dawacaley. ceelku guud ahaan wuxuu qodan yahay 267 mitir, wuxuuna awood u leeyahay saacaddii inuu soo saaro 17,000 oo litir oo u dhigmata 17 mitir kuube, oo haddii maalintii uu shidnaada ilaa 18 saacadood taqriiban gaas ahaan uu soo saari karo biyo gaaraya 170,000 oo litir. inaan ceel biyaan tuulada u helno oo annagoo dowladdii iyo bulshadii ka kaashanayno deeqbixiyaha lacag ka soo qaadno, iskuul u helno, waxbarasho u helno, waxay qayb ka tahay sababihii loo aasaasay hay-adda Save the Children boqol sano ka hor baa la aasaasay. Waxyaabaha loo aasaasayna waxaa weeyaan caruurta xuquuqdooda iyo danahooda iyo noloshooda inay ka shaqayso. Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta ee dowladda Puntland Axmed Siciid Qaloombi ayaa hadallo ku aadanaa ilaalinta ceel biyoodka iyo iskuulka kula dardaarmay bulshada reer Dawacaley. maanta waa maalin farxad leh oo ah maadaama Dawacaley laga sheegi jiray biyo la-aan baa ka jira ama aagaanba, maanta biyihii iyo iskuulkii iyo saldhiggii waa la dhisay, waana nolosha asaasiga ah. waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa number 1 wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo maareeyaha iyo Save Children oo iska kaashaday. dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana wax waajib ah oo dee aadanuhu sii sabab biyo la-aan waa nolol la-aan. marka dhammaantiin ceelka ka sheekeymaya qiimuhu uu leeyahay, Save baa ka hadashay, agaasimaha wakaaladda ka hadlay, dhammaantiin waa ka hadasheen. waxaa muhiimaddu tahay annaguna waa inaga warqabaynaa inaad haysaan oo ka warqabtaan oo ilaashataaniin. wax waa la samayn karaa, laakiin in la ilaashado oo la dhowrsado waa muhiimaddu tahay. guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa u mahad celiyey dhammaan intii ka soo qayb qaadatay dhammaystirka mashaariicdan horumarineed. marka runtii iskuulka aragteen oo hadda casriga ah, hadda kadib wasaaraddu gacanta ku qaadan doonto wasiirkiina la joogo iyo biyaha arkayseen siday u qulqulayeen, waa farxad weyn. iyo saldhiggii oo idinku aad dhisateen, waxaan kaleeto runtii farxad weynah sida hadda madaxda Save the Children sheegtay inay xaruntii caafimaadka ballan qaadeen. wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Bashiir Muuse Ciro iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan oo gabagabadii hadalka isaga dambeeyey ayaa bulshada reer Dawacaley ku booriyey ilaalinta hantida guud ee laga dhisay deegaankooda, waxaana ay sheegeen in dowladda Puntland ay markasta u heelan tahay inay deegaanada kala duwan ay gaarsiiso adeegyada bulshada. ceelkaasu in dayactirkiisa bulshada waxu qaybinteeda in ummaddu biyaha ka cabto, xayawaanku ka cabo, inay noqoto wax waajib oo kulligan ina wada saaran iyo inaan ku faraadayno.
maamulkiisa baa muhiimka ah. Intaan waxaan ku darayaa waxbarashadii iskuulkii waa la dhisay. Iskuulkoodii wuxuu noqonayaa daaraha fooxa ku xaraysataan haddii uusan arday idin keenin iyo macalimiin. Isagana waxaa la idinka rabaa macalimiin idinkoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada in uu noqdo iskuul shaqeeya. Waxa keliya oo aan rabnaa in aanu adkayno dowladda Puntland baa waxaan oo dhan hirgelisay. Horta dowladda Puntland haddaanay jirin iskuul lama heleen, biyo ma heleen, saldhig ma heleen, nabadgelyada aan hadda halka ku joogno ma heleen. Dowlad baa inoo dhisan. Dowladdeennana waa dowladda Puntland, dowlad kale maaha. Waa dowladda Puntland iyadan adkaysanaynaa, iyadan ilaashanaynaa, iyadan cadowga kaga hortegaynaa, iyadan ubadkeenna wax ku baranaynaa, iyadan caafimaad ku raadsanaynaa, iyadan dhulkeenna ku dhisanaynaa. Innagu dowladdeenu waa dowladda Puntland. Inaan iimaansanno oo aynu dhisanno oo shacabow aad wax nala qabataan. Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland.